ninkasto maamul joogo een al fanaan maxamed umar dalha ditor wax badan sheegay runtii een aniga in leeg waxanto in gobolada qaarna aanu ahay aba qaarna adeer u ahay horay soo sheegay laakiin aniga inta aan joogo waxa iga go'an si siman inaan ugu shaqeeyo oo cadaalada oo dowladnimada habaarsan ani waxaan ka soo bilaabay markii maamulka la dhisay meeshii ugu horeysay shaqeynta ka bilaabay go'shabada hooseeyay sababo jira dartood iyo khilaafaad jiray iyo culays badan shaqo waa wadi weyn markaan wadi weyn inaan soo noqono ay ka dhiftay ciidamada degmooyinkan ciidamada loo tababaray aad ayaan ugu mahadelinaynaa ciidamada Abisoom gaar ahaan ciidamada Ethiopia ayaga noo tababareen ciidamada ayda degmooyinka jidadka inay furaan way ku guuleysan waayeen laakiin waxay ku guuleysteen degmooyinkii habeen walba soo weeraray dhibaatooyinka ka jirtay ee dadka ka qaxayeen in nabad loogu noolaado sida hadda maanta bay dhawaa ku arkaysaa ay yihiin ayaga dhamaantood alxamdulillaah ilaahay baan ugu mahadelinaynaa walaalayna Abisoom iyo ciidanka militariga iyo kuwa koonfur galbeed dadaalkay ka geysteen waxaan aaminsanahay jidadkana toogay u leeyeen waana ka guuleysan doonaa inay furaan jidadkana bidilaa kale marka gobolka shabeelada hoose sidaas oo kale in ay ciidamada ka tababarnaa rabeen way noo suurgal weysay sababo jira dartood kuwa inta lagu sheegi karo iyo kuwa inta lagu sheegi karin waxaan rajaynaynaa hadda arrinta ayda si kastaba noqoto in la isla fahmay waqtiyada dhow inaan ciidamada ka tababarnaa rabnaa degmooyinkaas sida ugu dhaqso badan bidilaa kale abaabulka dad waa lagu jiraa anagoo la kaashan doono dadka deegaanada degan iyo odayaasha dhaqanka iyo dhawaanada iyo wasiirada iyo dhamaan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo walaalayn Amisoom sector 1 way noo ballan qaadeen in ciidamada ay noo tababaraan anagu waxa isleenahay ciidanka la tababaray degmooyinka lagu tababaray degmooyinku kala yaqaanaan dadku kala yaqaanaan jirooyinku kala yaqaanaan wax badan oo qaban karaan gobolkaas meesha ugu horeysa in ciidan aan ka tababarnaa rabi buu ahaa laakiin waa noo suurgal weysay laakiin waqtiga Ilaahay fududeeyay insha Allah haday noqon doonto idin la ilkiriyo aad iyo aad u mahadsan tihiin golaha wakiilada ka koonfur galbeed waa u mahadcelinayaa muddan soo wada shaqeynay duruuftii lagu dhisay ama lagu soo xulay wadayaasha dhaqanka maadiya ka gaartay iyo dadweynaha qaybooda kala duwan waa la isla yaqaanaa duruufta maanta joogaan waa loogahay duruuf adag ay ku soo shaqeeyeen amni la'aana dhaqaale la'aana facilities la'aana wax badan ku soo shaqeeyeen alxamdulillaah sibsiya dhaanta maanta halkan ay joogtaa waxaan rajaynaynaa wixii inta ka dambeeyana inay noqoto facilities kooda meesha hore ka ficnaado ee wax walba nabadooda meesha ka ficnaato ayagii anagaba aasaas iyo bilow dad wax soo bilaabeen waxaan rajaynaynaa bilowgaas bilow lagu guuleystay inuu noqdo ayagoo odayaasha dhaqanka ee nooga horreeyeen anagana kuwa ku xigsado taariikhdu waxa ka galay inaan noqono ayaan rajaynayaa aad iyo aad ugu mahadsanid mooyaa mar weyn aan kalfadhigan waxaan u rajaynayaa guul iyo khayr iyo horumar iyo shuruucda u taalo iyo kuwo kale oo ay soo hindisaan inay fuliyaan bidilaal kariim